waxaa maanta soo gabagabowey imtixaanka qaran oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Imtixaankan ayaa waxaa si guud loogu qaadayay ardayda ku kala nool maamul goboleedyada dalka marka laga reebo maamulka Puntland, waxaana imtixaanka sanadkan u fariistay arday gaaraysa ilaa 35,000. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanka iyo qaabka uu soo idlaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in sanadkii 8-aad ay wasaaradda waxbarashada qaaday imtixaankan qaran. Waxaan halkan u joognaa maanta waxay tahay inaan ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan ugu hambalyeyno inaan maanta inoo soo gabagabowday marxalad muhiima oo ah inuu imtixaankiisi nabad ah oo ku soo dhammaaday. Ardayda Soomaaliyeedna ay ku jiraan inay marxalad ka gudbeen ay marxalad kale u gudbeen. Wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare oo dabcan mas-uul ka ah taabagelinta adeegyada waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo dejinta manaahijta ardayda wax lagu baro, iyo sidoo kale tababarida iyo doqondeynta macalimiinta Soomaaliyeed ee ubadkana waxbari lahaa, waxaa waajibaadkeeda sidoo kale kamid ah inay maamusho imtixaan midaysan oo dalka oo dhan ka dhaca, oo ubadka Soomaaliyeed si midaysan looga qaado si ay shahaado midaysan u qaataan, kadibna ay tacliinta waxbarashada sare ay u aadaan. Maanta waxaa soo gabagabowey sanadkii 8-aad oo ay wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedyada wasaaradooda waxbarashada iyo gobolka Banaadir ay maanta soo gabagabaysay imtixaankii midaysanaa ee shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ah kii 8-aada. Runtii arrinkaas waa guul weyn oo dowladda Soomaaliya usoo hoyatay. Arrinkaas runtii saameyn weyn oo dhanka wanaagsan ah ayay wax ku soo kordhisay. Waxaa maanta imtixaanka u fariistay oo imtixaankooda maanta u fariistay maana imtixaanka maanta ay usoo gabagaboobay oo 5 maalmood u dambeysay imtixaanka soo galay arday kor dhaafaysa 35,000 arday oo dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan, kala jooga gobollada iyo degmooyinka, weliba gobollo aad u fogfog oo runtii wasaaraddu ay waqti badan gelisay iyo wax alaal waxay dhaqaale heli karto in arday kasta meesha munaasabka uu joogo lagu gooyay imtixaankiisa. Jarnaal Kaniif, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa sheegay in imtixaanka inta uu socday in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay xakameeyeen amniga goobaha lagu galayo imtixaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay muujiyeen dadaal dheeri ah. Sidoo kale ardayda imtixaanka gashay iyo dadka waalidiintood iyo Soomaalida intaba nagala qayb qaadatay imtixaanka ayagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. 425 goobood baa filayaa in lagu qaaday imtixaanka. 35,000 arday dhaafaysaana ay maaragtay imtixaankii ka qayb galeen. Arrin sahlan maahan. Intaas oo goobood waxaa sugahayay ciidanka booliiska amnigooda ama gobollada hadday noqoto iyo hadday magaalada maaragtay Muqdisho noqoto intaba mudane wasiir. Waxaan adiga iyo wasaaradda waxbarashada sidii aan nola shaqayseen oo ciidanka booliiska maaragtay u gacan siiseen aad baan kaga mahadcelinayaa. Ciidankuna aad iyo aad baa u mahadsan yihiin. Ugu dambeyn waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Carab. Wasiirka ayaa sheegay in imtixaanka sanadkan uu ahaa mid ay wada galayeen maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland, waxaana uu sheegay in arrinta Puntland wada hadal ay socoto. Waxa uu dhanka kale hambalyo u diray guud ahaan ardayda Soomaaliyeed oo imtixaanka u soo idlaaday. Sidaad la socotaan, imtixaankan midaysan waa sanadkii 8-aad oo la qabto. Waxaana ka qayb galay 35,000 oo arday, 25,000 ku dhawaad oo gobolka Banaadir ah iyo gobollada kale, 4 maamul goboleed oo kale oo iyagana 10,000 ay ka qayb galeen. Imtixaanka midaysan sida loo bilaabay faa'iidooyin badan baa laga helay. Faa'iidooyinka laga helay waxaa weeye in shahaadadii la mideeyo, in manhajkii uu midaysan yahay, shahaadadii in caalamkii ay ku kalsoonaadaan wadamadii deeqda waxbarashada siinayay, inay meesha ka baxaan shahaadooyinkii laga sameyn jiray bakaaraha ama Cabdirashideen loo aqoon jiray oo dadkii samaystay ay meel cidlaa ku soo dhaceen oo lagu kalsoonaado shahaadada wasaaradda ee bixinayso. Maalin maalinta ka dambaysa ama sanad ka dambeeya ardayda waa isii kordhiyaan. Waagii hore ardayda ayagoo imtixaan gelin bay waxay ka qaadan jireen, suuq ka qaadan jireen, lakin waxay waa soo xirmeen. Sanadkan kaliya kama maqneen, weligeed maba gelinba, weligeedna lama gelin, lakin wadahadal baa socda in manhajka la mideeyo. Maamul goboleed 2 shir baan qaadanay, shirar 3-aadna waa noo dhiman yihiin oo insha allahu wasaaradda leadershipka imaan doonaa sii wadi doonaan si manhajkana loo mideeyo. Sababta waxa weeye Puntland dee waxaad ogtiin mar horey shaqo soo bilaawday.
منهج بيسا ميستي كونفورتا أفرت ما أمر قبلا دي قول بلد منهج بالوسمي وحنا لو لازم منهج نسق جوري ها مرك نسق جوري والله مذيعه أو كروك المكاس الله مذيعه أي أي تعان مذيع سن مقادك هرا أبشر عبد الله يمين كلاسن تي في مقدشو كفرحي إيه الكاجا سحبت هذا يقرب هذا ولا سودك أبكى ذهب شيل سيات سفود العجو قدرته مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهب شيل إيه العك هديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي أي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هاو الفوت